قدوميها قبل كسناك إنجنير أحمد عثمان حسن وأي وهليان مسؤولين توسارة عافمات كي قبل كسناك أي كلن ورباهنيد أي كوقبتين حرون تمامل كقبل كسناك وحاي بلشيدة رير سناك وقباغين إني كتحدران حنون كوفيد 19 أولا شيغي إن كيسس بدن لغاها لأي قودة هان دالك وحنا أي بلشيدة سيوة دشرا ولو داقين فرين تاوعي قلين تاها إيقونا الشيغي إني بلشيدو أي كتحدران حنون كوفيد 19 حنون كدلاغا ها يستثمرك ها كوفيد 19 وليبا إستاغو أو نوعية كلا أو فيرسيادو أي كلا دويهين الحمد لله كقبل سناغهان آد بين نوغفي عنين إلهي نوائي نقبت باديي كي هوري إدادك هالستقلي كدامان وحن إلهي كبري إنا إنو إلهي نقبت باديو إنا أنا وحل إنو قبا هيا هي إنا إنو سمعين ندادال إنا إلهي نكاشان إنا إنا إنو سمعين شروده لغا غهر تغي كريي أسباب تيوردن إنا لن نمادنو وحل دريم إيا وربحنا دو شيغيان إن ميلا بادن لغا أركي وإي چيران oo cases-ka la soo report gareynayay ay tilmaamayaan markaanu eegnay goobaha caafimaadka la tilmaamayo inuu xanuunkaasi soo kordhayo sida uu geed bulshada gobolka Sanaag waxaanu ku wacyi gelinaynaa waanu leenahay aad ha looga taxadiro xanaan la fuliyo dhammaan shuruudihii ay wasaaradda caafimaadku u dejisay in bahalkaasi kiya Ilaahay la kaashanayo laga gaashaaban karo waxa ugu muhiimsan asayn hore islo ogeyn nadaafada nadaafada ayaa ugu muhiimsan in nadaafada lagu shaqeeyo oo nadaafada la ilaaliyo waxa soo raaciya in farxalka nadaafadu waxa ka siblaamaysa in qofku mar walba farxalanayo nadaafadiisa ilaalinayo inaan la is salaamin sida dhamaanba maxaan ku dhawacay gelinta hore loo soo gaarsiiyay tii hore wasaaradda caafimaadka iyo gudiga heer qaran ee koofidku ay noo soo maxaa kula inoogu tilmaameen tilmaamihii baa mar walba maxaa kula sidoodii loo fulinayaa salaanta asalaamu calaykum baa qofka kaaga filan in gacantaadu gaadhaay maxaa ku dhahday xiliyadan waa laga barako badaya asalaamu calaykum iyo calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh baa kaaga filan kulannada ururada ah ee aadka loogu kulmayana waxay ku habboon tahay in bar horta qofka hadday ku kalifto inuu urur ka soo qayb galo oo af xilkiisa soo qaato ayaa ugu muhiimsan marka waxaan leenahay af xilkiina isticmaala nadaafadiina ilaashada weliba dadka waayeelka iyo dadka xanuunada gaarka leh waxay noqonayaan kuwa ugu nugul sidaynu ka warqabno boqol jeerna laynoogu soo celceliyo guddiga maxaa ku dhahdaa heer qaranna waxaanu leenahay ee covid-19 dee koonihii gobolkan ee dalkan ku naalaaye ee agabka lagaga gaashaamanayo waa inay iyaguna maxaa ku dhahday ina soo gaadhsiiyaan oo maxaan ku dhahday waxa la wixii laga hortagi karay agab aan uga baahnaa iyaguna noo soo gudbiyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan ku gaarinsanaynay in bulshada gobolka Sanaag laga wacyigeliyo xanuunkii coronaviruska ahaa oo markii hore wax la oran jiray waa soo laba kacaliyay saddex kacaliyay waa third wave sadaraaddeed adduunka aad buu u sarreeyaa waxyaabaha aanu maanta markaa ka hadlayna waxay weeye waa wacyigelin sidii bulshadii looga wacyigelin lahaa marka la leeyahay mawjado xanuunkana soconaya waxaa sida mawjada dadka dadkiibaa xanuunkii qayb tahay xanuunside kuwa kalena way gudbinayaan markaa si aan xanuunkaasi u faafin waa in dadka la xakameeyo oo sida lagu xakameynaya waa in nadaafadda farxalkii goobihii lagu ururayay masaajidda meelahan basaska iyo transportationka shaxda oo hadda soo badatay isku urursan yihiin dadka waaweyn weliba oo dadka xanuunkan ku dhacawa dadka waaweyn dadka waaweyn ayaa shaxda ciyaaraya dadna shaxdii ayay iyo meelihii entertainmentiga ka kala qaybinayaan sidaa daraaddeed waxaan bulshada faraynaa inay farxashaan cabdirasaaq sugulle CBA TV ceeriga